munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay ardaydii ka baxday dugsiga sare ee magaalada dacar budhug ee degmada laasgeel ayaa maanta ka dhacday degmadaasi. ardayda maanta la sagootiyo ayaa imtixaanaadka shahaadiga kasoo hoyay guulo aad u waaweyn kadib markii ay kaalmaha hore ka galeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka dhacay guud ahaan somalilan. munaasabad bilan oo ka dhacday dugsiga sare ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka, maamulka degmada iyo marti sharaf aad u tiro badan. ugu horeynti waxaa hadalka qaatay maamulka iyo macalimiinta ardaydaasi, kuwaasoo ka sheekeeyay marxaladihii ay la soo mareen caruurtani iyo in loo baahan yahay in waxbarashada halkeeda laga sii wado. mahadcelinayaa in badan waan wada hadlaynay, in badan dadaal baan ku wada hadlaynay. Waxaa kaloon si gaara wada hadalnayo nala ogaa maalintii xafladii hore la qabanayay ayaan dhaa ardaydaasi darajada hadday ka sarreyn waayaan marka ugu horeysa waxaan horta Iliya Cawri baa lahaada, aad baa carabka loogu hayaa dacar budhug Iliya Cawri baa lahaada. Kulley cidi ma horumarto cid umbaa horumarisa. Dadka halkan u kacay ee ka shaqeeyey hadday ilaa wasiir ilaa iyaka ugu hooseeya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka. Waxaan leeyahay meeshan dadaal aad iyo aad u fara badan ayaa la soo galay. Waxaan kuri waa lagu soo tabcay kow macalimiinta iyo maamulaha ka ah Nuux Axmed Yuusuf ayaa ka ah oo dadaal dheer iyo mid gaabanba u galay. Waxaa laydinka rabaa iminka waxaa gasheen qalinkii koowaad baa laydin dhiibay ee waxbarashada qalinkii koowaad ayaa laydin dhiibay. Waqtiga ha iska lumina iyo idinka lumi waqtigu. Moobiladan gaaladu wax idinku soo shubtay idinkaga lumi. Maanta kaliyata waxaanu joognaa munaasabad qiimaheeda leh. Waxaanu joognaa dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisa dugsi sare ee dacar budhug. munaasabadan waa munaasabad qiimaheeda leh. reer dacar budhug inta badan tashkiilkooda amba wanaagooda inta ugu badan haddii aanay ka iman waalid iyo arday iyo maamul isku xidhan haddaana ka iman ardaydaasi maanta halka aynu maanta joogna may soo gaadheen. waxay waaba mahadnaq unba badanayaan. halka koowaad wuxuu baan odhanayaa unaan ardaydan maanta aynu halkan jabinay aan joogno ee qalin anu ma odhanayo qalin jabiya ardayda guurka waxay ka guurayaan waa maxay qofku markuu guuriyo dee ama la guursado inaan tuna nimaday ka tagtaa inaan kuna wuxuu ka tagay nimade stage baad ka tagisaa stage kale aad gelisaa. stageki waxaad ka tegeysaa qalinkii hore adoo haystaad qalinkii dambe la tegeysaaye maydaan qalin jabin ee waxa ku darsado. aqoontuna waa bad waa cilmi nin waliba intuu ka qaadan karay unbuu ka qaadanaya weligaa aqoonna ma wada qaadan karay. sidee waxaan leeyahay ardaydu inay aqoonta sii wadaan oo ay jaamacad galaan oo ay digrii qaataan mastarta la wadaan ilaa ay ka gaadhiyaan PhD-ga nin walaba halkii ay gacantaada biyo ka cabi kartaba. iskuulka dacar budhug dee sida macalin cabdilqaadir ka sheekeeyey duruufo badan buu iskala soo ciirciiray. marka anigu dadkii laga bedelay baan ka mid ahaa. dhibaatada lagala kulmay meelaha kale iyo qudurnoolaashaha dadka kalena way jirtay oo iyaduna waxay ka mid ah caqabadaha. waalidiinta halkan joogaana duruuf adagna way ku nool yihiin, dhaqaale ahaanna xaalka deegaankeena waynu ka warqabnaa oo hooye iyo aababa dadka halkana camalaanta way nagu badan tahay oo duruuf badan bay waalidku caruurta ku wadaan. haddana waxaa jirtay waqtiga maxamed baa ka dhawaajiyey waan u tabliiqi jirnay bal in waxbarashada qof kasta ku tala dacar budhug baa lagu geynayaa waxbarasho halkaa macalin ka noqo problem bay ahayd. hadda qofkii markaad keentay dhibaatadiisi waxa weeyaan noloshiisii buu haddana u baahan yahay. waxaanu leenahay dhallinyarada halkaa ka soo baxday iyo kuwii hore naga soo baxayba horta ilaahay baa idin haya halkaa maraysaan. laakiin waxaa laydin geliyay tacab badan luxuudii xaafadaha ka soconaysa un badan halka ka sheegay maxaa yeelay kalahaadii laydin soo kalihinayay warwarkii hooyadu habeenkiidii ku warwareyso saacadaha dambe. horta waalidkii tacab badan idin soo geliyey ayaa horta mahadda labaad markii ilaahay laga yimaada iskale. abaalkuna wuxuu ku jiraa war wax lagu soo ber waxaa la doonayaa sheekh dirro kala noqoto maxaa weeye inaanu tacliinta maadiga un ku cararo maaha waxyaaba badan ba ardayga u furan. iminka waxbarashada way korodhay jaamacadihii diiniga ahaa baa jira. sheekh dirro kale ninkii bedeli lahaa inuu dacar budhug ka soo baxaa baa loo baahan yahay sida iminka sheekh barbaraa uu joogo oo uu barto diinta islaamka. anuguse waxaan isticmaalaa samtel, isagu ma uu isticmaalo samtel.
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weeyday fikir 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 hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kali ah oo kali ah oo kali ah ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo waa telesom